مدحوينها سومالي لان موسي بيحي عبديها ايا لقر نقصدي ديجي سو سوماليا حسن شيخ محمود وحنا وخردقا شرديا دي وواتكا كواسي او اي شيغين وفتيقا سومالي لان كسعدين اي وضاحد اللضا سوماليا كسي وضي كران هدي لفليو مالي نمدي شرعي هايدو او اي سيكا فول كفول اللا بدا دين عفوضا اي سوكو دارين مقالة جبوتي اي حرونتا ودن كاسي ايا وحاسي وين لوغر في يسدح غضب او سومالي لان اي دنوين يوغو جرتو انكا سو وفتيقا سومالي اي مدحوين حسن شيخ محمود هقامين اي اي كود داليين إن أي هلان قضبا أودانين أياه من دمدا أي كدون أيين صدن كيسا ندود أوجودن بيسي سومالي لان وربحين تهنن أيين كسو كوبيناه وراركي أوجودن بي مالي نمدي شرع يهايد أيا سر رسمي أوحا مقالة جبوتي حارونتا ودن كاسي وغفر مي وضحاد اللذا سومالي أي سومالي لان وحنا هالكاسي فوضى اسكودر اي وفود اي كله قامين ايان مدحوين اي موسى بيحي عبدي يو مدحوين حسن شيخ محمود يضو اولا قولا فقورا اي مسير كا سومالي لان يو سوماليا او ندح دحات كا اها مدحوينها ودن كجبوتي اسماعيل عمر قيل كولان كاني ايا مركيسي هوربا وحاولها شروضوه اي هشيس كويهين لابدا دناعي دح دحادين تودوبة وحنا كو كا اها انسيدا اي تحيه لبدا ولدود او سيمان لو وضحت لو سودوينها اي ميقام كاللوقا بلايانا او اسكو مدحادو iyada oo taasina ay fulisay dawladda Jabuuti oo uu hoggaaminayo madaxweynuhu sidoo oo kale dhinaca Soomaaliyana ay aqbaleen qodobka labaad ayaa ahaa inaan haba yaraatee la faafin muqaal warbixin iyo sidoo oo kale qodobbo aan la isla ogeyn labada dhinacna ku wada qanacsanayn dhexdhexaadinta ayaana arrimahaasi mas'uulka ahayd sidoo oo kale loo daba fadhiyay waxana ay uga soo baxday si haboon sida ay wareediyadu noo xaqiijinayaan inkasta oo kulanka kan lagu warheelay qabsoomitaankiisa iyo ambabaxa labada wifti hase yeeshay warbaahinta xuquuqaal ila wareediyo hoose waxay u xaqiijiyeen in muddo ay laga soo shaqeynayay shardiyada kana ay ku xidnaayeen inay is arkaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Soomaaliland qodobka koowaad ee maalinimadii shalay ahayd lagu falaqeeyay sida oo kalena si weyn loogu raftay ayaa waxa uu ahaa in ay Soomaaliya joojiso faragelinta ay Soomaaliland ku hayso waana kan ugu muhiimsan ee waqtigan xaadirka ah ay dawladda madaxweyne Biixi Foolka ku hayso qodobkaasi oo si hoose loo sii gudagalay ayaa waxa koow ka ahaa arrimaha la isla qaatay in la joojiyo dhammaan bacaawimooyinka iyo sida oo kale xidhiidhka tooska ah ee lala sameynayo jabhada magaalada Laascaanood wufuudda ka imanaysa waddanka Soomaaliya ee halkaasi ku soo qulqulaysaana ay iyaduna joogsato labadaasiba madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaana ballan qaaday in uu wax ka qabanayo deegaamada Soomaaliland inay hal dawlad leeyihiin sida oo kalena hal madaxweyne leeyihiin ayaa iyadana la isla qaatay taasi oo Soomaaliland uu ah guulaha ugu waaweyn sida oo kalena niyad jabinaya jabhada magaalada Laascaanood iyo xulufada bariga Sool labada madaxweyne iyo wafuuda ay kala hoggaaminayeen ayaana waxa ay kala metelayeen una wada hadlayeen British Somaliland iyo sidoo oo kale Italy Somalia suhdimaha Somaliland ayaana waddanka Soomaaliya uu ballan qaaday inuu dhowraayo sidoo oo kalena wax faragelin aanay dhankiisa ka iman doonin qodobka labaad ee si weyn loo gorfeeyay ayaa waxa uu ahaa sidii sinaashaha labada dawladood loo sii kordhin lahaa sidoo oo kalena awoodda dheeraadka ah ee aqoonsi ee ay Soomaaliya isticmaalayso hoos loogu dhigi lahaa maadaama oo Soomaaliland iyo Soomaaliya wax ay wada leeyihiin ay jiraan ilaa iyo hadda qodobka saddexaad oo dhinaca dhaqaalaha foolka ku hayay ayaa waxa uu ahaa sida ila wareediyo hoose oo goobjoogayaal u xaqiijiyeen xuquuqaal sidii dhaqaalaha deegaamada Soomaalida soo gala oo weli Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhaxeeya kana mid ah waxyaabaha la wada leeyahay loogu qaybsan lahaa si siman taasi oo maamulada Soomaaliya waqtigan xaadirka ah ka jira iyo Soomaaliland aan marnaba loo simeyn wax kasta oo ay qaybsanayaan Muqdisho iyo Hargeysiina ay u noqon lahaayeen konton bay konton taana heshiis iyo isafgarad ayaa laga gaaray sida ila wareediyadu ay sheegayaan wafdiga Soomaaliya ee madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud uu hoggaaminayay ayaa raaligelin ka bixiyay dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta ay Soomaaliya ka waday muddadii ugu dambeysay ee sanadka ahayd magaalada Laascaanood arrimaha siyaasadeed ammaan nabadgelyo dhaqaaleena loo daba fadhiisan doono Soomaaliland ee bariga gobolka Sool ku saabsan arrintani oo huwanta iyo sida oo kale xulufada bariga Sool ku noqotay moraal jab iyo muraarad dilaac ayaa warar waxba kama jiraan ay si weyn baraha bulshada ugu faafinayaan kuwaasi oo lidi ku ah wixii labada wafdi ay ka wada hadleen iyo heshiisyadii ka dhacay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi warbixinaheena dambe ayaynu ku soo tabin doonaa.